soo dhawaada warka habeen maalin sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gombeel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeen ahad ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog siyaasi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xalimi yiray inta dalka qalalaase aysan gelin waa inay iscashishaa isla markaasina hadalladii ay maanta ku hadashay si weyn ayaan u ogeynay sigasabaade cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ugu baaqay xalimi yiray in dalka inta uusan isdagaalin ay iscashisho siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hadlay khudbaddii ay maanta guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xalimo yaray ka hor jeedisa baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdiraxmaan ayaa sheegay inay horay u ogaayeen hadalka ay sheegi doonta xalimo yaray ee ah muddo kororsiga sida uu hadalka u dhigay hadda ka hor ayaa hogaamiye reer falastiin ahi waxaa la weydiiyey khudbaddii george w bush ee uu falastiin iyo israa'iil uga hadli lahaay ama dhegaysatay ayaa la yidhi wuxuuna ku jawaabay maya sababtoo ah iyadoo afka yahuudda ku bixaysa ayaa netanyahu toddobaad ka hor ka dhegaystay ayuu yidhi innaguna waxaan leenahay in khudbaddii guddiga doorashooyinka xalimi yaray ay muddo kordhin ku soo idlaanayso hore u ogeynay ayuu yidhi siyaasi musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ee facebook-ga islamarkaasina si weyn ugu weeraro filla soomaaliya cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay guddiga doorashooyinka inay iscasilaan inta ay dalka gelin lahaayeen qalalaaso maadaama uu ku eedeeyey inay ku fashilmeen inay qabtaan doorasho ku dhacdo waqtigeeda islamarkaasina ay iminka isbadbaadiyaan inta dalka aan qoryo laysku soo qaadanin mar haddii mas-uuliyaddii loo igmaday ay ka soo bixi waayaan hal waddo ayaa guddiga kumeel gaarka ay hogaamisay xalimo yaray u furan ayuu yidhi intii ay dalka qalalaaso gelin lahaayeen waa inay iscasilaan hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa kusoo aadaya xilli maanta ay xalimo yaray ku dhawaaqday inay dalka doorasho uga qaban karaan 9-13 bilood taasoo ku xiran hadba nooca doorasho ee la isku raaco iyadoo soo bandhigtay laba nooc oo doorasho ahi guddoomiyaha xalimo yaray ayaa caddaysay in doorashada habka diiwaangelinta ay ku dhici karto muddo 13 bilood gudahooda laga bilaabo bisha julaay ee bisha dambe 2020 ilaa agoosta 2021 waxa ay sheegtay doorashada nooca diiwaangelinta aysan ku qabsoomi karin bisha noofembar ee sanadkan oo ah xilliga baarlamaanka waqtigiisu uu dhammaanayo sidoo kale waxa ay xustay in doorashada ay ku dhacayso hab diiwaangelin ahi ay ku dhici karto ilaa bisha agoosta 2021 waxaa kaloo ay xustay in nooca gacanta laga diiwaangeliyo ay ku qabsoomi karto bisha maarso sanadka 2021 dhinaca kale xildhibaan shaaca ka qaaday qorshaha madaxweyne farmaajo ee aqalka sare mid ka mid ah sanatarada laga soo doorto maamul goboleedka jubbaland ayaa madaxtooyada soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin qaawan ay ku hayaan golaha aqalka sare ee soomaaliya senator iftin xasan baasto ayaa si caro leh u sheegay in madaxweynaha ay faragelin ku waddo kulamadii iyo howlaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya isagoona tilmaamay in kulankii maanta lagu waday inuu aqalka sare yeesho ay ka dambeysay madaxtooyada inuu baaqdo kulankaasi islamarkaasina wax dad ay imaan waayaan waxaa inuu muuqata ayuu yidhi in madaxtooyada gaar ahaan xafiiska farmaajo oo isbaaro u dhigtay aqalka sare waxaana laga soo abaabulayaa duminta golaha aqalka sare horeyna waxaa loo dumiyey golaha baarlamaanka ayuu yidhi senator iftir xasan baasto maadaama aad ku fashilinteen hoggaankii dalka waxaanu ku leenahay wax iskula har taariikhda ayaa ku qori doonto ayuu sii raaciyey senator iftin khilaafka madaxtooyada iyo guddoonka sare ee aqalka sare ayaa sii xoogaysanayay iyadoo ay tahay maanta markii labaad ee uu baaqdo kulanka golaha aqalka sare kadib khilaaf ka dhashay in kulamada lagu qabto aaladda online-ka ee laysku arko dhinaca kale 5 qodob oo lagu go'aamiyey shirkii dani iyo qoorqoor maamulka puntland iyo maamulka galmudug ayaa war saxaafadeed wadajir ah ka soo saaray shir 2 maalmood ee lasoo dhaafay madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed uga socday magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug war murtiyeedka ka soo baxay shirkaasi oo ka kooban 6 qodob ayaa tilmaamaya in inta badan shirkaasi looga hadlaya arrimaha amniga iyo iskaashiga labada dowlad goboleed iyadoo lagu caddeeyey in shirka noocan oo kale ay joogto noqon doonto labada dowlad ee maamulka labada maamul waxay isku afgarteen inay iska kaashadaan arrimaha kale ah amniga xoojinta dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta iyo horumarinta dhaqaalaha sidoo kalena ka wada shaqaynayay sidii deeqaha caalamiga ahi loo gaarsiin lahaa bulshada soomaaliyeed si isu dheeli tiran ayaa lagu yidhi qoraal oo wadajir ahi oo uga soo baxay puntland iyo galmudug qoraalka ayaa intaasi kusii daraya labada dowlad waa puntland iyo galmudug waxay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ahi si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ahi ee dalka sidoo kale qoraalka ka soo baxay shirka madaxda maamulka puntland iyo galmudug
waxa hambalyo loogu diray ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Jabuuti oo ku guda jira xuska sanad guuradii maalmihii ay xoroobeen ama gumaystihii reer Yurub ay ka xoroobeen. Xaliimi yaray oo shaacisan laba nooc oo doorasho iyo waqtiga lagu qaban karo, isla markaasina in badan la sheegay in doorashadii ay dib u dhacday, hase ahaatee 12 bilood ayay tiri ayaa lagu qaban karaa doorashada ugu fudud. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime yaray oo khudbad ka jeedisay maanta kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay doorashada ka dhici doonta dalka, isla markaasina laba nooc u kala dhigtay. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in uu dalka galayo doorasho, isla markaasina waxay soo bandhigtay laba nooc doorasho oo dalka laga samayn karo, isla markaasina macquul ay tahay. Guddoomiyaha ayaa sheegtay in nooca uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasina uu saxiixay madaxweyne Farmaajo ee ah diiwaangelinta codbixinta, isla markaasina aysan suurtagal ahayn inay ku dhacdo waqtiga loogu talagalay ee ah 27 Noofembar 2020, iyadoo taas oo ku sababaysay inay noocaasi u baahan tahay shaqo adag oo isugu jirto waqti iyo miisaaniyad xoog leh, taas oo ula jeeda lacag aad u fara badan. Waxay sheegtay in haddii dalka laga qabanayo doorasho noocaas ahi ay u baahan tahay in guddiga la siiyo 13 bilood oo ka bilaabanaysa Julaay 2020 ilaa Agoosta 2021. Sidoo kale Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray ayaa sheegtay iyadoo tixgelinaysa duruufaha uu dalka ku jiro inay soo diyaariyeen nooc kale oo doorasho ah oo diiwaangelinta gacanta ah isla maalinta codbixinta, same day manual register ayay dhahday. Waxay sheegtay in noocan labaad ay ku qaban karaan 9 bilood iyada oo ka bilaabanaysa Julaay 2020 ilaa Agoosto 2021. Waa sida hadalku dhigatay. Meeshaas ayaa waxaa dad badan ama mucaaradka ugu soo baxay in ay tahay xil kororsi, isla markaasina muddo kororsi aad u ballaaran oo ah 1 sano oo dheeraad ahay, isla markaasina buuq iyo sawaxan ayaa siyaasadda iminka gashay. Isla dhinaca kale, khudbaddii Xaliime yaray ee kasoo horjeedisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaasina dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u fasirteen guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray sidaan hore u sheegnay ayaa soo jeedisay laba qodob oo ay sheegtay in ay doonayaan in ay u dhacdo doorasho Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaa keenaya dhammaan dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya. Nooca koowaad ayay sheegtay in loo baahan yahay 13 bilood oo ka bilaabanaysa bisha Julaay 2020 kuna eg Agoosta 2020. Doorashada Soomaaliya ma qabsoomeysa, ayay tiri, waqtigii loogu talagalay, sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay 13 bilood gudahood oo ay ka bilaabanayso Julaay ee bisha dambe 2020 kuna dhammaanaysa Agoosta 2020, ayay tiri Xaliime Ismaaciil Xaliime yaray. Xaliime Ismaaciil oo waraaqo aad u fara badan soo saartay, isla markaasina khudbad xasaasiya halkaasi ka jeedisay, ayaa waxa ah khudbadahaasi ugu xasaasisanaa oo keliya labadaasi qodob, isla markaasina mucaaradka ayaa durbaba af labadiisa soo yeeray. Dhinaca kale, dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo soo dhaweeyey ansixinta matalaadda gobolka Banaadir ee maanta la ansixiyey, madaxweynaha heer shabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa bogaadiyey xubnaha matalaadda gobolka Banaadir ee lagu kordhiyey aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Muqdisho. 142 mudane ayaa ogolaatay in uu gobolka Banaadir 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ee baarlamaanka, 4 ayaa diiday, mana jirin cid ka aamustay. Madaxweyne Waare ayaa caddeeyey in matalaadda iyo maqaamka ay yihiin labo arrin oo kala duwan oo loo baahan yahay in la kala fahmo. Waxaan bogaadinayaa, ayuu yidhi, matalaadda ay heleen gobolka Banaadir oo soo daahday matalaadda iyo maqaamka waa laba arrimood oo ka kala duwan, waxaana ku faraxsanahay, ayuu yidhi, in xildhibaanada sharafta leh ay farqigaasi fahmeen, haddana aan dhammaanteen bilowno, ayuu yidhi, raadinta maqaamka, ayuu yidhi madaxweyne Waare. Waxa uu u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka go'aanka geesinimada leh ee ay qaateen kuna aadan in la muujiyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Federaalka Soomaaliya tixgelinta iyo filinta codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaadda siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taas oo uu ku soo jeediyey furitaankii kalfadhigii 7-aad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya.